إن كبدن لبي الطبان كوحودة ياكسوا قيب غالي فريتان كعيارة حقاقة أو كفرمي كولومبوس أوهايو عيارة ها سند كان وحاسو أبابلي نيو أمريكان هيريتج سبورتس ليج أو هو قامين يو عبد حسن مير سيدوك البرنامج كان أيكو حسين إن أو يهي برنامج أو قد تالي إن برنامج كان هو نقضو ميد أبو رئيس اللي حقال بلشو يين دالن يرادة لغو عيو وذي قوين كحنحن سيلو هلو بلشو كبت قبته لباتوين كو حيران صدح دعشة إفودين وقصو هايو ويسي سعون دونان عيارو سيوين وحلو قدريم يا مقالة دا كولومبوس هايو واكوانا قار كمي دا لنيردون كلو كلمي فوريتانكي عيارها حقاقة وغلقو بلابي كوحاها عسلادي رونعانتي وعدوكتين مقالة دا أساسكي كن سقال بغل سقاشن اللحدي إلا حد دا سبورتيين وصو سعودي قبا قابل سنة رونعانتي آد وصو سعودي أشد سنو قدن بيسنة أي هكت قشي waxaan insha Allah aan rajaynaynaa maanta inay ka bilaabato maareeytay waji cusub oo ku soo celinayna sportiga magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee sawla socotaan dhalinyarada Soomaaliyeed aad ay maareeyto uga faa'iideysan jirto sportiga waxyaalaha maareeytay dhibaatooyinka badan koor istaagay kamidayd ee maadaama shanta sano hadda la soo dhaafay la wayna waxay waxa dhacday in dhalinyarada Soomaaliyeed meela aan haboonayn run ahaantii waqtigooda ku dhumiyaan waqtiga sportiga ku dhumi jireen aad ayaan ugu faraxsanahay in maareeytay marka leeto ee magaaladaana isku nimaano insha Allah waxyaalo badan aad dhiman hadda waa faanow la faray kama qodna hadda waa bilowgii insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in aan maareeytay halkan ka sii wadno waxaan u mahadcelinayaa dhamaan dadkii ka soo qayb qaatay qabanqaabada sportigan magaalada lagu qabanayo ugu horeey shirwac mir iyo dhamaan xildhibaanada magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee Israel aad ayaan ugu mahadcelinayaa kulligood insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya in maareeyta sportiga uu si socon doono sportigan qof walba meel wax ka qaban doona insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo aniga waxaan u inta u joogaa inaan xoojiyo sportska oo noo bilaabmay maanta ay soo qaban qaabiyeen organization ka oo ah New American Heritage oo gudoomiyaha yahay Cabdi Xasan marka maanta sportsku wuxuu bilaabmay maanta oo hadda game ku koobad ayaa socdo game ku isku daba xigan ilaa iyo bari dambeeto oo ilaa bisha 26da marka hal mid ku dar ilaa waxay tahay inaan guul ka gaarnay inaan game ku qabanno oo dadka dhan isku keenay magaalada Columbus Crew sidoo kale xildhibaan Ismaaciil ayaa codsanay inaa maaragtay Columbus Crew Stadium ku noo ogolaadaan aana tusno inaa bulsho weyn nahay oo community weyn nahay magaaladan oo muddo 20 sano ka badan aan deganahay marka game kaas waxaan rajaynayaa inaan ka soo wada qayb gashaan oo bilaaban doonaa berito oo sabti ay tahay 10 o'clock in the morning waxaan soo gabagabo doonaan ilaa iyo 2:30 kabacdi game kale ayaan tahay lagu soo noqon doono goobtan oo ah soccer 1 oo hoggaamiyo walaalkeen maamulka yahay walaalkeen Dropa marka game kii taa kasii socon doonaan habeen dambe sidoo kale waxaa inaa dadka xasuusiya rabaa there will be as usually there's a sport event on Saturday nights marka habeen dambe xaflad ayaa jirto inaa kasoo qayb gashaan ayadoo kalena waa rajaynayaa marka I hope you guys have fun and enjoy the games and come have fun aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magacayga kan sportiga magaca Tukey Keyga as Hassan Tukey gudoomiyaha Hiddo Center ee magaalada Toronto aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijka New American Heritage ee lagu casumay maadaama aan ahay qof sport aan kasoo jeedo baha sport in makan aan ahay gudoomiyaha jaaliyada Hiddo Family Hiddo Center ee magaalada Toronto waxaan leeyahay jasaakulla hanqeer aad iyo aad ugu mahadsantiin soo dhaweyntiina waxaanan ballan qaadayaa furitaanka iyo xiritaanka inta barnaamijka socdo maamul beena imaado ka soo qayb galo aad iyo aad ugu mahadsantiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقا وكوسر موسى ما انت وحان شوقنا قلبتي هولك عيارها والغفر رأي ايضا اولو عيارات قلبتي اي هل كان كبلاوين عياره روند الشرف بيتهاي انان كسو قيب قلو وايو سيدا اوكتهيم با كوميونيتي انا سو مالد ايان تندن بوحا كسو باتاي قام فايلان سيگ سيدا وكلا عرور بدن او دراغي برتين او دراغي ديشن كودا عي روندي اريمه نوع عنو كلا ان عرور تلو سمي سبورتس كيو عياران وحاي اوتاي مددالو روندي وقتي وحنو اي كو سمين لهاي
waayeen ay waxay noqonaysaa in maaragtay ay fursad ay ku waayaan marka runtii sharaf bay ii tahay waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka inaan ku dhiirigeliyo tomorrow 11 am inay imaadaan stadiumka halkaas ciyaaraha weyn ka dhacayaan ee ay ka qayb galaan oo ay daawadaan si caruurtoodu ay helaan mantar mar labaad mar saddexaad halka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo New American Heritage Sports oo runtii soo qaban qaabay ciyaarahan oo markii ugu horeysay qabanay ciyaarahan ee Sports International lagu qabto ani kulli sharaf bay tahay inaan halkan galabta leeyahay casimo walaalkay Xasan waxaan leeyahay thank you so much garabkaaga nahay ee shaqada sii wad waxaan leenahay dadkan waxaan leenahay laga soo qayb galo ma hasan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaah maanta waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo si farxad aan soo koobi karin aan faraxsanahay maanta wax muddo dheer aan ku taamayay oo aan is leeyahay maanta iyo ku suurooday falilaa alxamdulillaah baa maada iska leh waad arkaysaan maanta dadka cadaadada leh iyo tirada lambarka isku soo baxday maanta koobka xilliga la furay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay wanaagga meesha ka dhacay waan u mahadcelinayaa horta dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed ee Columbus yar iyo weyn waxaan leeyahay thank you so much hawlan ku taamayay muddo saddex sano maanta ii suurtooday waxaan furnay wadaha furnay organization-kii New American Sports and Heritage and Sports taas oo maanta yacni marti geliyay koobka ama ciyaarta ka dhacday meeshan oo ilaa iyo soconaysa caawa xilli dambe laga gaaray ilaa iyo 10 habeennimo siday u soo bilaabatay galabta 4 galabnimo waxaan leeyahay waa wax lagu farxo inta ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo xildhibaanka odayaalkii dhammaan adeer timitilo adeer daahir shira warsame korneyl xayle ma soo koobi karo dhalinyaradii kale oo halkaa ka soo qayb gashay cabdi aadan waxaan dhammaantood leeyahay walaashay kawsar xildhibaanadayda runtii anigu kama rajo dhigin waana ku rajo weynahay kawsar inaan kursigaas geeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa axmed waxaan ku magac dheerahay drogba halkan waxaan isugu imaanay liiga la dhaho American Heritage Soccer Group maanta aan daah fureyno waxa waaye jimco 24 May waxaanoo bilowday hadda odayaashii gamekoodii halkan waxa ila taagan walaalkii Cabduuli waxa ila taagan walaalkii Maxamed Xiin marka waxaan leenahay mataqaanaa inuu noogu dhamaado si fiican haddana waxaan u gudbaynaa Brito Columbus Crew oo ay ku ciyaarayaan Ohio United iyo Stars insha Allah taala 10 Young Stars wuxuu bilaabanayaa 10:30 ilaa iyo 7 ilaa iyo 1:30 insha Allah taala everybody inuu halkaas imaado nagala soo qayb galo ayaan ka codsanayaa insha Allah taala waxaan halkan ku soo dhaweynayaa inuu mataqaana laba kelmadood ka dhaho walaalkay Maxamed Xiin taarka meesha waxa ka wadanaa anigu aragnaa dhalinyarada Soomaaliyeed in isugu keeno lays arko lays barto sportiga wax ku wanaagsan oo maanta dagaal isugu keenay kara ma jirto diinta ka soo koob marka we encourage oo aad baan u dhiirigelinaynaa in laga soo qayb galo loo yimaado calama qayan si hufan ba inta wadiya baan ugu nahay soo dhaweynaynaa wax leena waka soo dhawaada waxaan halkan isugu noqonay galabtay koobka halkan lagu qabtay Drogba garoonkiisa oo midigteeda hadda taagan waxa laga yimid Minnesota, waxa laga yimid Washington, waxa laga yimid Boston marka iyo magaalada Columbus oo host gareynaysa koobka marka garoonkan waa garoonkii koowaad oo hadda la furay oo ilaa iyo waxa lagu ciyaaraya hadda muddo 4 bilood waxa lagu qabtay koobkii Ramadaanka hadda hore u aragteen magaalada TV-geeda hore u aragteen Facebook-yada TikTok-ga meel walba soo geliyay magaaladan marka waa magaalo isboorti ku haboon lagu qabto dhexdhexaad oo ah intaas oo dhan marka waxaan rabaa inaan marka mar labaad u mahadceliyo dadkii soo qalqaabiyay arintan aad iyo aad baan ugu soo mahadcelinaynaa aad iyo aad oo maasitihiin maanta waxaan noo furmay ciyaaraha xagaaga Ohio oo ay soo qaban qaadiyeen ururka New American Heritage Sports League waxa weeye waa ciyaarihii xagaaga Ohio oo dib u soo noqday maanta ciyaar qurux badan ayaa halka ka dhacday saaxiibkayna macaan oo gadaashay taagan wacdara ayuu dhigay marka barina geema kale noo jiro nimcan hayso dhow waad maasantahay walaalkay Cumar Galcade warbaahinta guud ee qaranka waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ku xiran deeqoogo walaasha deeqada waa salaamayaa dabcan Columbus Ohio waxa dib soo noqday ciyaarihii xagaaga hore looga bartay oo waliba barbilowno ah insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan si ka weyn in loo qaban qaabin doono
هدي له إدمه هذا واحد نجته هون إن كل شيء له حسوسيه إن عياري تبي له سعليه هدي له إدمه organization السعودية عياري New American Heritage Sports League وحوي أشقين دهنا جدهان برشلونة الصومالية ده كده كان مقالة كولومبوس قارهان ده اللي يرضى بعض السبورتس كا يده هاي ده كان كا معنا واحد وقمن دهنا ويقولوا تقول كاره كشال أنا قعدت قلنا يعني رجعنا هدي له إدمه sidoo kale bariis waxa ciyaar banoo jirta oo ka dhici doonta Columbus Crew Stadium hadii la heedmo waana markii goolsa aan waxaan maleeynaa Soomaali ku ciyaarto ma aad iyo aad sharaf weyn oo tahay markii Ilaahay waxaan rajaynayaa inaan xaq aan u wareegi doono mustaqbalka hadii la heedmo dadaalno haween dambe insha Allah waxaan u jirta munaasabadii lagu daafuray organization ka diyaarinaya ciyaaraha oo xaflad ah fanaaniintii Soomaaliyeed ba jooga oo ilka casay ku ugu horeeyo tismo ugu horeeyo aniguna waan jooga تركل مسوحان الله إن شاء الله ماذا حنخرج قادنا مدلس وشيفي تفرينا ما يلو داير تناول شقين هنا ضد كناول شقين هنا وحرجيني يا هدي لك كلام مشكوله إني مقالة واحد بنعكس الله قمن دانه مركا عليات بري سلام يا أحمد تبعنا بلانة يبري سبحان إن شاء الله السلام عليكم وحن مانت شجنا جرون كدروغ با عصب على قفري كلام بسوهايو فيفت أفنيو وحن سود وينها عيارة حقيقة لقوا قمن يا كلام بس وحن هذا قفر أحسن هاي شن سنة كبعدي in Columbus Ohio ay soo celiyeen ciyaaraha xagaaga waxaan aad ugu mahadcelinayaa abtigay miir inuu arinta ka soo shaqeeyay jundi badan galiyay xagaagina soo celiyay waxaan rajaynayaa in connection ka dib u soo laabta dhalinyarada meel kasti joogan state kasti joogan waxay nagu soo dhaweeynaa Columbus Ohio aad do maasantiin maanta maxaa school wada imaanay soccer indoor key of bilaade Columbus Ohio oo muddo dheer bilaabanin maxaa mahadcelinayaa dadka soo programka soo bilaabeen kamid ah Mire, Sherwa, Ismaaciil iyo dad kale oo badan waa farxad maanta dhalinyaradii dadka isku soo laabtaan oo banooniga la bilaabo si fiican ugu faraxsanahay insha Allah Saturday-dana waa Columbus Crew ku ciyaareynaa oo markii ugu horeysay waayo Soomaalida dhalinyarada ku ciyaarto Columbus Crew-ga si fiican ugu faraxsanahay insha Allah kaso qayb gala tomorrow Saturday the bisha May 25 insha Allah hala wada imaado laga wada seexo qayb galo